بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم با ميلة جوكتان ومركالي إيو برنامج سيدينات كلاس عوتين تلفزيون كا أيرو. طبعا ما أنت وحنا كهذا دونا برنامج جارة ونكفاقد دونا الله وقلم قدب ككوبات عن برنامج كا كفاقد دونا وحنا وما قدرني هلست جوني جوسة تدا يفرقلين تشيشي جوني جوسة تدا طبعا وقريها الله بحي سومالي لان runtii Soomaalida inteeda kale goor walba iska sooca jecelna inay runtii ay noqdaan boodo gaar u tuman dabcan laakiin aan sharci iyo nidaam ku dhisnayn ama aan runtii aan haysan kalsooni ay gooni isugu taagi karaan qodobkaasi waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa hoggaamiyasha ama hoggaamiyaha ugu sareeyo iyo saraakiil kale oo si habsami ah loogu soo dhaweeyay magaalada Lascano ee xarunta maamul goboleedka Khartoum State of Somalia saraakiishaasi iyo sida loo soo dhaweeyay iyo arrintii halkaa u tageen ayaan qodobkan ku eegi doonaa bal marka hore aynu soo qaadano qodobka koowaad ee ku saleysan halista gooni goosatada dabcan tan iyo intii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyay qolada gooni goosatada waxay ku hawlanaayeen sidii ay u kala dhantaali lahaayeen wadajirka iyo midnimada ummada Soomaaliyeed waxay goor walba ku hawlanaayeen ama ay ku anducunayeen inay iyaga dhibanayaal u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed hadalkaa u fiirsada waxay ku anducunayaan inay iyagu dhibanayaal u yihiin Soomaali oo qaran ah marka waxay isku dayeen inay talaabo kasto oo lagu xagal daacin karo qaranimada Soomaaliyeed ay sameeyaan haddii noqoto inay gunneeyaan hoggaamiyo kooxeedyo haddii noqoto inay dhaqaale badan ku bixiyaan argagixisada sidii bulshada Soomaaliyeed yaani loogu diidi lahaa harka oo habeen iyo dhalaalba ay balaanbalka iyo basanbaaska halkaasii ugu noolan lahaayeen waxay isku dayeen inay wadamada shisheeyaha ay mid walba dambaal u diraan waxay isku dayeen inay wadamo badan ay ka furtaan maqaaxiyado ay ugu yeereen safaarad halkaasii oo ay been iyo huf iyo been ay habeen maalinba ay la dul taagan yihiin inkastoo ay runtii dunidu ka dhalaagsan tahay inaysan sharci ahayn waxa ay ku doodayaan haddana goor walba galaangalkoodu waa mid soo taagan haddaba maanta waxaan doonaynaa idin tuso ama idin la wadaago gooni goosatada aragtida maanta inaysan ahayn waxa hadda soo bilowday laakiin ay muddo soo jirtay waxa kale oo aan doonayaa inaan idin la wadaago dokumentiyo muhiim ah oo hay'adda sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA-da ay soo bandhigtay hadda hay'adaha waaweyn ee caalamiga ah sirdoonadu galal ayay u sameeyaan dhacdooyinka dunida soo maray galalkaasi marka waxaa dib loo soo faqaa xilliyada la isleeyahay way ku habboon tahay ama marka wixii loogu talagalay ay mursoo yiraahdaan daba waxaan idin la wadaagayaa arrin runtii dad badan oo Soomaaliyeed fajaciso ku noqotay taasi waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ilaa maalinka maanta shacabka Soomaaliyeed loogu diidan yahay qaranimadooda faragelinta shisheeye oo ku laran halista ayaan rabaa iyadana inaan u gudbo halkan waxaad ku arkaysaan waa warqad hay-adda CIA-da ay soo bandhigtay oo dhowaan baraha bulshada Soomaalidu meel walba la sal dhexmarayay Ethiopia oo weligeed ku anducunaysay inay ama xoog ama xeelad ku qaadato badaha Soomaaliyeed ayaa mar waliba waxay lid ku ahayd jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaynu ognahay xurriyadda markaynu qaadanaynay in Haile Selassie xilliga Ethiopia maamulayay oo meel geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay isagoo meel walba tolo ayay la tagay oo lahaa dadkan waa dad ka tirsan Ethiopia ma ahan in xurriyad la siiyo waxaynu ogeyn NFD markii aftida loo qaadayay sida dhibaatooyinkii uu u geystay Haile Selassie oo xataa uga dhow mid waddanka Ingiriiska isagoo tusaya ama ku anducunayo haddii NFD la aqoonsado Soomaali galbeedna inay tahay in la aqoonsanayo marka si aan NFD loo aqoonsan ayaa waxa uu sameynayay been badan iyo dokumentiyo la foojiriyay oo aan waxba ka jirin ayuu dunida la wareegayay haddaba qoraalkan ama arrintan hadda ayaan dul istaagi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi ayaa dowladda Britishka ama diblomaasiyiinta Britishka waxa uu u sheegay taariikhdu markay ahayd 1963 waa saddex guub baanu jirnaa marka jamhuuriyadda Soomaaliya waxay jirtaa waa saddex guul saddex guu ama saddex sano oo ay ku jirtaa guurguuradkii
إن حدي أي سومالو دو سي ودان وحا حدلا يا وعرمهد وزيرك عرمهد دي بدا دالك إتوبيا ومركاسي لحليل يو يعني دبلوماسي كترسان إنجريسكا حدي أي سومالو دو سي ودان عرقتي دال يرهدو سومالوين سومالوين أو هايد عرقتي مروال بجرتي حدنا جرتو جرينا دونتو وشعبك سومالي دو غورو باوتي القبان إن سومالوين وي حق بين أولا إن هاي دولك سومالي دو in hal dowlad laga dhigo xaq baynu u leenahay sida qoroomaha kale ay xaq u leeyihiin waxa uu leeyahay marka hadii ay sii jirto sheegashada ama aragtida Soomaali weyn annaga hadaan Itoobiya nahay waxaan adeegsan doonaa oo agency aan u adeegsan doonaa nidaamka ama gobolada waqooyi ayaan u adeegsan doonaa annaga waliba beegsan doonaa dowladda Soomaaliyeed ويتوبيا واحد سيدا واحد ليس يعني سد حسن مركز سومال إيه جرتي أولك يحرية دي مركز ما دام اللبدي ده قبل لسوي ما دين جبوتي يا سومال قلبيد يا إنف دينا أحرادين تهدي دستور كسومال يا لغو قري أما يبقى حق أحيد أي عبسي مركز جرتا وحي يرادين هدي أي مركز سومالي ده سي وران أركتدان بلاران إيه جريت سوماليا ama soo walweena de si wadaan anagu waxaan adeegsan doonaa qayb ka mid ah Soomaalida oo ah gobolada waqooyi wili anagu ku burburin doono qaranimada Soomaaliyeed hadalkaasi marka maalintaasi dhacay hadalkaasi xilliga jiray iyo maalinka maanta waa isku mid waqtigu ma isbedelay aragtidana wili sidii bay u nooshay dawladda Itoobiya marka waxay mar walba isku dayaysaa in ay raadsato Soomaali duday ama koox meel isku aruursatay oo cadaabad iyo ciil isdabay inay hesho oo ay ku buunbuuniso oo ay dhaqaale siiso oo madaxa u salaaxdo oo Soomaalideeda kala ku dirto marka qoraalkan marka aragto iyo maanta Muuse Biixi iyo kooxdiisa yani waxa dareemaysa xilliga in Itoobiya mar walba ay ogeyd ama ay gacan saar la lahayd dad iyo qaaimin ah oo hatta duriyada ay dhalaan dadka ay dhalaan hatta inay khaaimin kala sii ahaan doonaan tana ku cadeynaysa Muuse inuu khaa'in yahay iyo kooxda la shaqeysata ee ama meesha doona baa ka yimaadaana inay khaa'imin yihiin oo dowladda Soomaaliya maanta hadiiba de maxkamad sare oo awood leh jiri lahayd Muuse inay ahayd in la soo qabto inta bool loo diro waa dam uu yahay khaa'in oo wadan inuu yahay hadda marka xaaladan taagan maanta in badi Soomaaliyeed Muuse uu xalaaleeyo oo Itoobiya oo siiyo iyo aragtidaasi marka aad sugeyso iyo aragti komitiye badan oo kale oo jiraala xilligii ninkii loo jiray Mokonnon waxaan ka wadaa xilligii ninkii loo jiray Minilikh oo Minilikh banduri wax liyaada oo samaystay xeel asaas markii uu ku doodayay Seylac inuu asaga leeyahay markii dawladda Itoobiya ay Reserve Area lagu wareejiyay in ay soo bandhigeen dawladda Itoobiya ay soo bandhigtay in maarta dhulka Seylacna la siiyo aragtiyaha soo dhan waa kuwa aan dhalan rogin nidaamka Itoobiya ee guunka cidii timaadaba waxaysan waxba ka bedeli karin waxa weeye waa malayaalka yani istaraatiijiyada aan marnays dhalan rogin sidii maaloon dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo maalinba in loo qaadan lahaa marka gooni goosatadu halista ay Soomaali ku tahay ma aha wax maanta soo bilowday waa xiriir qoto dheer sidee ugu dhihiradeen Itoobiyadii xilliga jirtay Haile Selassie inuu yiraahdo qayb ka mid ah Soomaalida oo gobolada waqooyi ayaan u adeegsan doonaa haddii nalagu soo wado aragtida Soomaali weyn oo la doonayo dhulkan xoog ku haysan in laga qaado haddii la joojin waayo qaybtaas aan adeegsanayna weli waa la adeegsanayaa marka qodobkaasi waa qodob aad muhiim ah qof kasta oo Soomaaliyeedna waa inuu wax badan iska weydiiyo dabcan qodobka intaasan ku soo afmeerayna haddii aan la yiraahdo waxaan u talaabayaa qodobkayga labaad ee barnaamijka barnaamijkayga maanta runtii sidaad la socotaan maanta waxaa magaalada Laascaano xarunta maamul goboleedka Khartoum State of Somalia ka degay hoggaanka sare ee Outer State Movement oo halkaas ka helay marti sharaf martiqaad loogu talagalay berri oo ah 25ka August oo ku beegan maalintii gooniga goosatada iyo wixii la socday iyo hubantoodiba laga soo eriyay deegaanadaasi 25 August waa maalin xusuus mudan oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogeen baruntii
waxyaabo badan oo isan ogeyn ama isa kala socon dhulka ay ku arkeen wufdigaasi waxa hoggaaminayay hoggaamiyaha ugu sareeya mudane dr cali bahar waxa kala la socdo hoggaamiyaha saddexaad mudane dr suleyman amre sidoo kale waxa la socda hoggaanka golaha dhexe dr ismaaciil yuusuf wadaad oo saddexduba ah rag hoggaanka sare ee awd state dabcan munaasabadaasi waxay bulshada soomaaliyeed reer khaatumo iyo inta soomaalida jecelba uga dhigan tahay mid aad runtii nayaayiro iyo qurux leh laguna xusi doono sida aan wararka igu soo gaaraya guulihii reer khaatumo ay ka gaareen gooniyo goosatada oo dhibaato aad u ba-an ku haysay deegaanadaasi dhalinyaro aad badan ayaa ku shahiiday dagaaladaasi dagaalkaasi waxaa sii huriyey oo dagobyo sii saaray gumaadkii ba-naa ee gooniyo goosatada ee gobolkaasi ama deegaanadaasi ay ka wadeen iyagoo beegsanaya waayeelka caruurta culimada dhalinyarada oo meeshaasi runtii ka dhigay gelgelin muddo aad u fara badan marka soo dhaweyntaasi loo sameeyey iyo martiqaadkaasi hoggaanka sare awd state waxaad barnaamijyadeen dambe aad kala socon doontaan haddii la yiraahdo iyo khudbadaha beri halkaa laga jeedin doono arrimahaasoo dhan ayaan runtii hadda horlaac ayaan idin sii siinaynay waxaan markaa kusoo gunaanadayaa reer awd state dhalinyarada aqoonyahanka haweenka dhammaan dheergaradka iyo dadka dee u taagan dhidbidda maamul u gooniya reer awd state inay goor walba ka fiirsadaan dabagelisyada iyo kuwa u shaqeeya gooniyo goosatada ee mar walba hoosaasinta iyo waxyaabaha loogu yeero doorashooyin baa jira inaysan ku kadsoomin reer khaatumo state walaaladan 2 sano ka hor waxay dhibanayaal u ahaayeen gooniyo goosato maanta dhulkoogii iyo dadkoogii iyo bulshadoodii iyagaa u arriminaya iyagaa maanta marti loo yahay damaashaadka iyo nayaayiradii farxaddii ay ku jiraan iyagaa maanta maaraysanaya reer awd state waxaa looga baahan yahay sanadkan iminka bilanayo ee la filanayo inay mid taal lamid ay gobolada awd state ka dhici doonaan haddaba qof walba waxaa waajib ka saaran yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa cadowga shisheeye ee hadda taariikhdan ka sheekeynaynay 3-6 nidar lagu galay in la adeegsan doono gooni goosato inaad ka ilaashataan oo aad wadeeco iyo widna u diidaan dabagelis iyo horgale dadkiinna iyo deegaankiina raba inaad sidaan u noolaataan yacni 3 fac ayaa maanta waxay ku nool yihiin agardaamo iyo dibindaabyo shaqala-aan dil joogto ah xarig joogto ah caburin joogto ah masaafurin marka dhalinyaradu waa inay runtii iyagu maanta noqdaan kuwa u horseeda dadkooga in laga baxo dhibaatadan taagan waayo caruurtaada ma aha inaad madax geel uga tagto ama aad madax geel waxan baariso haddii inaga kuwii naga waaweynaa ay runtii inna noqdeen horgale inna waddanka ka tageen inna aamus dambideen ma ahan kuwa soo socdo ee generationada iman doono ama facaha iman doono in aynu gucundho iyo qodxo usii aasna ma aha waa inay iyagu noqdaan kuwa u aaya waxa looga tago marka adiga ayay kugu xirantaa dadna dhalinyaro tahay caruurtaada inay ku aayaan oo ku duceeyaan iyo inay ku haaraamaan oo ku habaaraan labadaba adiga ayaa runtii suhaya marka inta ayaan barnaamijkay kusoo afmeerayaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inagu sii hagaajin karaysaan irotv@gmail.com barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmeynana waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum.